waxaa jira shaqooyin badan oo aan xareeyay ciidda ka badan wax feedback aan ka hayaana bayraati ma jiraan taa weyd waxaan arkaan in cadaalad darro ka jirto wadanka Saciid Cabdi Jaamac Talaab Cade waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aqoonyahanka ee ku dhaqan magaalada Burco waxana uu ka qalin jabiyay dugsiga waxbarasho iyo jaamacada kala duwan dhawaan ayuu baraha bulshada ku sheeciyay inuu muddo dhowr iyo toban sano wax baranayay haysto shahaadooyin kala duwan isla markaana uu ku waayay wax shaqo MMTV ayaa wiilkaasi dhalinyarada u kurgalay waxaana kula kulanay isagoo ka shaqeynaya meherad lagu yibiyo dharka iyo kabaha oo ku taala magaalada Burco waxaan weydiinay sababta uu shahaadooyinkaasi kala duwan ugu waayay wax amala ha walaal waxaan ahay wiilka dhalinyarada ee barnaamijta ku yaaciyay inuu muddo 16 sanoad wax baranayay wax amalana uu ku waayay oo dii qusaysay shahaadadiisa iyo waxaan soo bartay kana shaqeeya meel oo barafado ganacsiga qusaysay xilligi markay xilligi iskuulka laga yimaado waqtigii jaamacadda ilaa 7 sano nimar ahaan dhowr fakultiyo kala duwan waan galay sida ICT iyo nursing iyo adigu pharmacology hawlo badan marka xilligi aan dhameeyay qalinjabintii himilada iyo hayaankay wax barasho aan dhameeyay aan islahay imka shaqo gelisa meel kasta aan CV geeyay aan shiri bal imka waxa ay kamera dhali hayaankii iyo higsigii himilada aad lahayd kamera dhali meel badan waan geeyay shaqooyin badan waan xareystay laakiin mehelin wax feedback iga ma soo noqon inay cadaalad darro tahay iyo in ugu wadanka systemka uu ku shaqeeyo noocan iska yahay ayaan kala garwayn waxaan doonayaa horta walaal inaan ku sheego waxa jira kumanaan dhalinyaro ah oo aamusan oo aan hadlin oo aniga ila mid qaarna iga diran yihiin iga sii liitaan kuwaas ayaan afkoodii ku hadlay anigu markii aan kusoo gudbiyay shahaadooyinkaygii baraha bulshada kusoo shaaciyay waxyaabo badan oo feedback baan arkay oo dad badan bay soo garaacay oo dhalinyarada qaar xilliyadii iskuulka ku jiraan qaar jaamacadii xilligay ka bixin ku jiraan iyaguna aad bay u cabanayaan waxaana ka cabanayaan in iyaguna saas kale cadeer darro ugu dhacday oo ay wax xareeyeen meel kasta wax geeyeen oo ay wax waayeen is kasta waxa ugu baaqayo mas-uuliyiin iyo xukuumad iyo wasiirro in dhalinyarada aqoonyahanka hoos loo eego la ilaaliyo xuquuqdoodana kor loo qaado laguna tixgeliyo aqoonta ay barteen maxamed bushaawi wararka telefishanka mm Bura shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 14 kun oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya isticmaalaya adeega e-dahab